ayaasha qaranka uu weheliyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jir ah waxay ugu wareejiyeen mulkiyadihii dhulka konton guri oo loo dhisay dadkii barakacayaasha ahaa ee deganaa naasa habloodsi waxaana guryahaasi ahaayeen qaar loo dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa si ay u noqdaan deegaan rasmi ah oo ay degaan ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxootiga barakacayaasha maxamuud yuusuf cali waxaana ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dhismayaasha loo fuliyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda naasa hablood gaar ahaana qaybta siida maanta waxaynu halkan ku wareejin doonnaa konton qoys oo dadka barakacayaasha ee gurya loo dhisay iyo sidoo kale konton fayl oo loogu talagalay sharciyadaha dhulka ama lahaanshaha waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta hawsha fududeeya hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga iyaga laftoodu barnaamijkan de ka qayb qaatay mashruucani haddaan si guud uga yar warbixiyo waa mashruuc sannadkiisii labaad baynu halkan aynu u fadhinaa sannadkii hore qayb baa la fuliyey sannadkana qayb baa la fuliyey mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashruuc saddex magaalo ka socda oo ay hay-adda UNHCR hay-adda NRC-na fankaysa soo mariyeen iyo hay-adaha dowladda oo fududeynaya hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranku hay-addii dadka barakacayaasha wax ilsaarayd iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Boorabo oo iyaguna qaybtooda ka qaadanayoon aad iyo aad ugu mahadnaqayno waxaa iyaguna geystooda ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya hay-adaha NRC oo iyadu qayb ka ahayd fulinta dhismayaashan iyo hay-adda UNHCR oo soo bixisay kharashaadka ku baxaya maalgelinta dhismaha guryaha loo fuliyey kontonka qoys ee ka mid a barakacayaasha naasa hablood This is means a lot to us as NRC and indeed our main donor UNHCR to be part of this celebration. It means a lot. And this is also a big testimony to the support you've been provided and also your team from the municipality being supporting such kind of projects. I would like really to extend my appreciation and the greetings of the country representative of the head of office who were not able to make it today, but they are conveying their best greetings and their best wishes for you to nice to stay in your house. And also Mr. Abdelkarim, Mr. Mayor, thank you so much for being with us here today. It is a collaboration and inshallah we'll continue to work together towards the benefits and also to the support of the beneficiaries of the both and the mutual interest of both of our organizations. xaafadda naasa habloodsi oo iyagu qayb ka ahaa bulshadii loo fuliyey dhismayaashan ayaa uga mahadnaqay xukuumadda iyo hay-adaha dhismayaashan loo fuliyey qaatayaashii looga faaideystay ka faa'iideystay mashruucan ee loo fuliyey ee guryahoodii oo tayale loo dhisay maxaan sheegay loo qabtay mulkiyaddii loo sameeyey ee gurigoodii oo dhammaystiran loo sameeyey aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin cid kasta oo ka qayb qaadatay maayirka caasimad oo isaguna deynu mulkiyadihii noo fududeeyo noo hirgeliyay anagoo qaxootiga aada buu u mahadsanyahay dhammaan aada baad u mahadsantihiin maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmediga ay ka mid ka yihiin waxbarashada caafimaadka iyo baahiyaha kale ee aasaasiga bulshada u baahan tahay inuu ka hirgeliyo goobtan laga hirgeliyey dhismayaasha waxaa idinka laidinka doonaya waxa weeye inaad iskaashataan iskarabsataan qof kastoo halkan lasoo dejiyeyna kusoo dhaweysaan ana waxaan ka arkaa xaafadan mustaqbal mad walaalaabaa taaloo halkan wada degan inta waraabaha iyo daayarkaa sheegtayna bini aadamku markuu soo bato uu iska tegaya isaga bini aadamkuunbaa un bini aadam haduu meel ku bato isaga uu iska tegaya laakiin markaynu yaraanaynu koobnaano uu inagu soo badanaya si aynu isu dugsano markaa kii la keenayba soo dhaweeya idinku insha allahu tacaala waxna waa wax u baahan adduuni la qabto waxna waa waxaynu qabsan karayno waxaynu qabsan karaynaa waa maxay dhirtii waa la keenayaa waaynu guri waliba geed beeraa markaa buur yaroo qabo oo wanaagsan bay noqonaysaa qashin kana waynu iska gurayna iska basrayna maalinta khamiista bil u dambaysa markaa Hargeysa maga guraya qashinka idinku meel fafadhiyaysaan idinna isu soo baxa dumarow cabdikariin axmed maxamed gudoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka somalilan ayaa ka warramay doorka ay hay-addu ay ka qaadato horumarinta barakacayaasha kala duwan ee ku nool guud ahaan somalilan waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhismayaasha ay u fulinayaan barakacayaasha kala duwan ee dalka imkan la yidhaahdo ama xaafadda la yidhahdo naasa habloodsi had iyo jeer marka
هيدو نوي مدني لا وحسن هينا خلكم بانو صدرنا انت بدن وايو وحنا قنعيي مامولكيدا ماشي كجيرا غوديده نقريساي كلسوريده غوديده كلسوريده ددكو اسكو قبو سدا اي اوسو دوينيان سدا اي اوغا جوابيان بانا قنعساي وحا جيرا سوماليلاند كامن فر بدن او كاله او غوبله كاله كو يالا او ان قلن عسكر مرينين هيدي ما تقتو وايو مسوماسو قودي با فرباتاي وخيل لا غارسيو قوليدا غوديدو ما مسوماسو قايت ددكي دنيرتا وحو وا غاري واي وا كامم كميدا كامك ودكين كو يالا سدا دراديد وحانو ايغا كو ان كو غادني هيئد وخ ليرهدا با اناني كاول غلين الى وقت دنبه اذا كنت تاوك بدبادي ما أنت واحد يذكر كنا يا والله بيو كنتون قريش شن يكنتون بهاين سدح ذكر واحد بكرنا وتعيم كا ما يخصوص هاي سدح ذكر لنا ودمي وشن يكنتون قريش والله بيو كنتون رئيس انتهاي وهم في ليا هل كان أنو تشوغنو وهم كارس ناي بقول يشن قريش ee noqonaysa kuwi hore ee koormaka la isku daro boqol iyo shan intani mikii intii hore marka la isku daro boorameena waa shan iyo konton berberana waa saddex boqol iyo lixdan burcana waa boqol iyo shan iyo soddon waayo deana waddanka oo dhammaan mas-uulkanah waddanka oo dhan lixda gobol iyo dadka deganba mas-uul baanu ka nahay markaa waa inaan wax u qaybinaa waan ognahay inaanay ku filayn waan ognahay inta ka badantihiin laakiin meelo kale haday jiraa hadday intaas idinku soo hagaagtay alxamdulilah dhahab.